guddiga doorashooyinka heer federaal ee SID ayaa shaaciyey xilliga la diiwaangelinayo musharaxiinta ku tartamaya 4 kursi, kuwaas oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo gelaya gobollada waqooyi kuna matalaya baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kuraasta uu shaaciyey guddiga maamulka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kala ah hoob 292, hoob 206, hoob 204, hoob 215, oo dhammaantood ay u tartamayaan musharrixiinta kala duwan ee xilligan u taagan qabashada kuraastaasi. Waxaa sidoo kale guddiga ay shaaciyeen goorta la diiwaangelinayo ergada dooranaysa kuraastaas, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ee SID jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa ku dhawaaqista kuraastan ay imaanaysaa xilli maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad, gaar ahaan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaasi oo uu ka dhex jiray khilaaf salkiisu uu ahaa habsami u socodka doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka 11aad. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hakad gashay kadib markii cabashooyin kala duwan ay ka soo kala baxeen qaar ka mid ah dadka kuraastaasi iska leh midowga mucaaradka dalka iyo beesha caalamka, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in kuraasta la doortay qaarkood ay yihiin kuwa lagu muransan yahay. Hase yeeshee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 3 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb sheegay in dib loogu laabanayo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.